السلام عليكم كسر وانا برنامج وح براشد يو تكنولوجيا ده يا ورباهين تسيتي او اح برنامج سبوا السلام كاسين هل كان اتكلا سقطان حلي كان او كلا برنامج وح عنكو اجينا سامين تكرونها يو وليبا وح براشد الصلاة يا سيدي يا ولد تعاملين وح برنامج لسه عسين يا علي وح راجع حسن عمر وح فرصمين يا عمر يوسف هل كا وكامل القدرات البدنية والضوء يا أوكر على عداوة أوكر يلا ومرك لي برنامجي وأحمر شل يجي من iyada oo uu soo laba kacleeyay cudurka corona virus isla markaana ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ay sheegtay in aan waxbarashada loo joojinayn jiritaanka cudurkan taas beddelkeedana la isticmaalayo sababaha looga hortago annaga oo taas ka duuleyno ayaa waxaan booqnay mid ka mid ah jaamacadaha ka jira magaalada Jowhar si aan idinkula wadaagno sida ay ula dhaqmaan ka hortaga koronaha iyaga oo waxbarashadooda wata. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Joobke faraceeda Jowhar ayaa u waramay barnaamijka waxbarashada iyo tiknoolajiyada ee warbaahinta City. Runtii waxaa jira cudur coronavirus, cudurkan coronavirus oo dhibaato badan nagu hayo. Isagoo jira aan haddana waxaan baranaynaa waxbarashadeenii aanan u joojinin u wadanaa sidii waxbarashadan waxaa noogu socotaa si habsami leh. Waxaan ugu taxadarnaa cudurka, waxaan xiranaa maaski annagoo duruusteena qaadanayno, waxaa isticmaalnaa ardayda galaaska waa la kala fogaadaa, iskuma dhowaano si aan taxadar badan u sameyno cudurkan aan ugu badbaadno waxbarashadeenana aysan gaab noogu gelin aan hore u wadano. Waxaan xiranaa maas sidoo kale aad aan u kala fogaanaa waxbarashadeenan way noo socotaa. Cudurka Jowhar dadka degan iyo dadkii kor ka yimidba qaarkood wuu ku dhacay, qaarkood way la dhinteen, qaarkoodna waa lala tacaalayaa si ay caafimaad u helaan. Marka waan sameynay runtii, waxaan sameynay wacyigelin aad u fara badan aan bulshada u sameynay, weliba bulshada iyo weliba xaafadda aan ku noolnahay. Dadku waxaan ugu wacyigelinay cudurkan inuu yahay mid halis ah, ayna aad ugu taxadaraan, kana digtoonaadaan, ku dadaalaan nadaafadda, kuna dadaalaan inay naftooda iyo nafafka kaleba ay badbaadiyaan, taxadar badan ay sameeyaan. Ardayda kale waxaan ugu baaqayaa ee dugsiyada dhigta sida iskuullada goob walba waxbarasho ah, waxaan ugu baaqayaa horta wax kasta maqaadir Ilaahay ku dhacaan, waxaan way kugu dhacayaan hadduu Ilaahay kuu qadaray, hadduusan Ilaahay kuu qadarina ma kugu dhacayaan. Saas ay tahayna Ilaahay wuxuu na yiri dhammaantiin ba dadaala, anigu waan idinla jiraa. Marka ardayda waxaan dhihi lahaa ee goob waxbarashada isugu yimaada iyo dhammaan dadka iskugu yimaada meelaha publiga, waxaan dhihi lahaa taxadara oo naftiina iyo nafafta kaleba badbaadiya oo taxadar badan sameeya, xirta face maska aadna u dadaala. Ayadoo ay dhib badan tahay in laga hortago cudurka uu yahay cudur khatar ah, haddana waxaan isku dayaynaa inaan dadaalno oon ka hortagno. Waxaan xiranaa sida maaska, waxaan ku dadaalnaa social distancing-ga, waxaan marsanaa alkolada markaan xiisadu dhammaatay kadib aan gacmaha marsanaa si aan u ilaalino nafteena iyo tan walaalkeenba. Caqabadihiisu mar walba waa u nugulna way badan yihiin oo meel walba la taabta laga qaadi karaa. Saasay tahayna waa dadaaleynaa oo inaan gacmaha dhaqanno, inaan maaski xirano, waa dadaaleynaa inta tabarteena. Reeraha wacyigeliyaah oo qof wax barata maadaama aan ahay reerka, waa wacyigeliyaah, waa ka wacyigeliyaah inay ku dadaalaan gacmaha inay dhaqaano. Inkastoo aan nahay dad islaama oo mar walba aan gacmaha dhaqanno, haddana in la badiyo oo la dhaqo gacmaha mar walba, in guriga inta la joogo weelasha iyo la iska nadiifiyo, cuntada iyadoo diiran in la cuno, in daboolnaato iyadoo afeedan meelaha aysan awoolin, in lagu cuno cuntada midda oo khudaarta ah in la iska dhaqo, midda raashinka la karinayo sida hilibka oo kale iyo in la bisleeyo. Aan kula taliyaa dadka familka guriga, waxaan kula tali lahaa inuu yahay cudurka mid khatar ah, ay badiyaan dadaalkooda, maaska si walba ay ku heli karaan inay helaan, haddii heli waayaan midka lacagta lagada xataa ee arday waa, because ma heli karaan mar walba.
وحاجر متدرك لك صوت اشتني صوت اشتاني حرتانه سين نفطه وبد باديان مدعي وشريف حسين محمود وحكورة شاكمة الجوهر تاع جامعة الجوب كيونفاسرتي كان بسكير الجوهر والله ادي ادي يعني وحنا عذر كان او دلاجة او كورونا فارس كا يبع تبضن ايوكوها يا عالم كدن واي حدا قاران صومالي وادو وفربدن هاي جور هذا أنت أن حقيقي كرو أنا جو لح إلا يتضرب كيس وأن حقيقي كرو يجران كيسس كلا وجريو ده وأن وجاي أم بعض صحاب عن هاي أم بعض إيه الآن هاي نو يجران وجريو ده عذر ككورونا فارس فرت جيت كسوة جيت لي بدن الله نير وذا نجيا لين هاي مرك هذا أنا جو حبر شدة إني وذا ناجي مع هذا جوب كيان لقنا كل مامول كنا أدو ما سنيا يفيس ماسك يو جلوفس كي ونو كنا أنت بدن أنا مامول كواحد أو بدن أو بعنا ونو كنا مرك haddan ka soo tagna jaamacadda ee wacyigelin badan aan jiro oo sameeyno hadda sida wasaaradda caafimaadka aan hor u la shaqeeyay oo wacyigelin badan aan sameeyay way jirtaa hadda dadaalkii ma muuqato maamulkii wax wacyigelin waxa la sameeyay oo dhahay ma aan arkin cudurki joher jor hadaan aanay cudurki dadku iska fudaysanayaan inta badan qofkii asoo qufacaya amba neefta ay ku dhageyso oo leeyahay in wax corona la yiraahdo imahaayo marka alugu tijaaba ma baaritaan mar hadii qofka la yiraahdo uu inta badan ma ogolaadaan marka adigana raagay waa aragtaa bulshada ku dhaqan magaalada Joor waa dad iska beeraliya inta badan waxyaabo badan ay iska sameeyaan beero iska tabaan qudaarta iska soo beero ay ka tabacdan marka ani waxaan ku taagnaa dadka reer Joor inay cudurkan oo cudur halis ah yahay oo na dalka ka jiro oo qof walba oo muslim oo saameeyay santa raagi arintaas way jirtaa dhalinyaro badan aad jiro oo sameeyna oo 16 ilaa 20 gaarayo waxay gelin badan aan sameeynay tuulooyin aan tagna way jiraan oo hadda aan la soo koobi karin waxa kamid degmooyinka magaalada Joohar oo kale qaybo kamid ayaan tagnay waxay gelin badan aan sameeynay waxyaabo badan oo sameeynay way jiraan oo meesha lagu soo koobi karin aqoon naga horin way jiraan dadka qaar kor ma aaminsan cudurkan ma aaminsan dad aaminsan inaa jir inta badan boqolkiiba 20 marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacaygu waa cabdirashiid kobra dhigta jaamacadda joobka university kulliyadda public administration haddii aan u gudugala su-aasha adii weydiiso aan qaabkaan ugu hortagna ee coronaviruska waa inaan marka hore horta maaska aan xiranno dadkiina aan u wacyigelinno u sheegno inaan isu yimaadin mar waliba ay kala fogaadaan sidoo kale marka aan galaaska galayno waxa aan soo qaadanaa waa maaskeen inaan soo xiranna haddana baashi alka baan soo marsanay gacanta si aan wax aan isugu gudbin anaga mid midna aan meel u fariisano kala fogaana ka bulsho aan anaga weeba la isxilqaanay inaan ka hadalno inay maaska xirtaan bulsho aan bulshada aan ku dhaxdhaqanay sidoo kale marka aan soo galno jaamacadda inaan anaga haddana isku wacyigelino inaan kala fogaano oo aan sameyno si aan sii gudbin xitaa waxaa jira cudurka qaab uu ku gudbi kara haddii la isoo imaado qofka ka soo qaad inuu si fudud ugu gudbi kara marka dadkana waxaa jira dad qaar safarra dibadda ka soo galaya jaamacadii nala dhigta qaar hadda Uganda ka soo badashay jaamacadda nala dhigta anaga marka waxaa laga yaabaa in cudurka si halis ah oo anaga noogu dhaxbaa marka saa darteed inaan dadka mar waliba ku wacyigelin anagana maasaska aan xiranna bulshadana dadkii wax baranayaan inaan u sheegno markan jaamacaddan ka soo baxnay markan gudaha ku jirnaba labada waan isugu darnaa aad iyo aad waan sameeynay waxaan isku sameeynay inaan diyaarino meelo gacmaha ay ku meertaan dadka sidoo kale inay galofiski dadka ay xirtaan markay gacmaha iska meeraan maaski ay xirtaan xataa idaacadihii hadda aan u tagnay oon dhaanay inaad baahisaan waayo si ay dadka u qaataan ilaan annaga dadka waan dhex soconaa idinkana maqalka gudaha tiin dadkan aad u gudbisiin aad igala rabaan dhaanay xitaa waan ka gudbinay halkaas aad iyo aad way jiraan caqabado badan dadka lagala kulmaayo ayaa jira mar adigoo maaski xirnaa hadii aan qof aan aqoon u lahayn aan soo wax baranin cudurkana dhagta leh ka maqlaa aad u tagtid
karooniyad baqabta ayaga fogaa ku dhaayaan dadka marka saas ay tahay in anaga dad wax bartaan inaan dadka ka odnama oo inaan mar walba soo dhawaano aan u sheegno wixii jira tamaan waxaan bulshooyinka ugu baaqayaa aan noqdaan ardayda iyo dadka ay dhigay jaamacadaha iyo iskuulada iyo kuwa suuqyada ku ganacsada intaba inay ka hortagaan ku faafileen maasaska xirtaan ama iska meeraan wax waliba oo lagu hortagi karo cudurkaas uusan ku faafin karin inay sameeyaan inay u baaqayaan Cabdirasaaq Cali Cadow oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda isla markaasina ka mid ah maamulka jaamacadda Joobke ayaan kala sheekaystay sida ay ula tacaamulaan cudurka COVID-19 iyaga oo wata waxbarashadooda. Masha Allah, bahda CSTV, salaamayna, salaanka bacdi, xaqiiqatan waa xajiro, hanaan maamulka jaamacadda ay ugu talagaleen COVID-19. sidaan ognahay cudurka COVID-19 wuxuu dunidu ku hayaa faro kulol khaasatan Afrika oo Soomaaliya aan kasii joogno xaalado badan iyo maraaxilo badan uu maray ka maamulka jaamacadda ahaan waxaa uu talagalnay nidaam ardada aan u diyaarinay oo aan mar walba ku ilaalinayno badqabkooda iyo maxaa la dhahaa sida markaas cudurka ay ugu badbaadi karaan ayagana maxaa la dhahaa ay kula sameyn karaan wacyigelin reeraha iyo guriga ay ka imaadaan waxaana jira tababar ay jaamacaddu u sameynayso oo ardayda wacyigooda iyo garaadkooda sare loogu qaadayo oo si looga hortago arrimahaas cudurka saameynta oo yeelan lahaa mashaallah jaamacadda waxay dejisay qorsho oo iyada oo waxbarashada ay socoto lagaga hortagayo cudurka COVID-19 inuu maxaa la dhahaa saameyn ku yeesho waxaan isticmaalnaa nidaam social distancing la dhaho ama hanaan la dhaho ee kala fogaan oo ardayda ay isku dirsanayaan mitir mitir iyo wax ka badan inta badanna waxaan siinaa oo sameynay ardayda aan ugu talagalnay wax ka caawinayo sida waxaa jiro fish stationiski waxyaabihi gacmaha lagu dhaqanayay waxaan siinaa mask aan siinaa gloves gacmaha la gashanayaan siinaa iyo kala fogaanshahna waan ilaalinaa sidoo kale waxaa barbar socda tababar ardayda loo sameynayo oo laga wacyigelinayo laguna baraayo waxyaabaha keeni karo calaamadaha lagu garan karo iyo sidoo markaas qofka isaga badbaadin karo marka jaamacadda qorshaha kaga degsan waa qorsho fog haddana uu socdo hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa horena ay jaamacadda uu sii diyaar garoobaysa ay sii waday waana waxa jaamacadda ay maxaa la dhahaa mar walibaba ay u taagan tahay inay inta ilaa xadkeeda ama karaankeeda ay ka qabato haddii ilaa raali ka noqdo xaqiiqatan way jiraan caqabado badanaa jiro marka la joogo jaamacadda gudaha ama combine-ka jaamacadda waxaa jiro rules and regulation aa jiro oo nidaamka ama amarka jaamacadda kasoo baxay in ardayda oo dhan ay u hoggaansamaan taas wax culays kama imaado sidoo kaletana ardayda well educated waaye dad wax baranayo waaye way dareemayaan laakiin waxaa jiro hanaan aan bulshada kala kulanno waxaa jira ardayda jaamacadda oo team team aa isugu xirnay oo ka shaqeeyo badqabka bulshada deegaanka ka shaqeeyo sidii umad bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka coronaviruska ardadaasoo tababar ay jaamacadda u sameysa si mujtamaca kale loo badbaadiyo waa laga yaabaa marka dadkaas inay kala kulmaan marka mujtamaca ay u tagaan bulshada ay u tagaan in hadallo dadka ay dhahaan maxaa lahaa maxaa u xiranaysaa maaskan iyo waxaan maxay yihiin iyo waxyaabahaas dhiga hadal ama maxaa lahaa hadallo caqabado ku ah inay dhacaan oo imaadaan laakiin kanbanka jaamacadda marka la joogo ardayda nidaamkaas way u hoggaansameen waana hanaan jaamacadda ay u diyaarisay bannaanka bulshadana jaamacadda waxay ka wadaa sidaasoo kaleeto ololo looga hortagayo laguna ilaalinayo badqabka mujtamaca ama bulshada oo jaamacadda ay maxaa la dhahaa ay qabanayso ina wado xaqiiqatanna ay rabto inay mujtamaca inta karaankeeda ah ay wax orientation ama wacyigelin ay ka gaarsiin karto inay ka gaarsiiso kana qayb qaadato xaqiiqatan sidaad ogtahay waddankeena maraaxilo badan uu marayaa xaalado badan iska jiro duruufo dhaqaale oo waddanku ku sugan yahay jaamacadda iyada mas-uuliyad ama waxa la dhaho responsibility isa saartay go'aansatayna inay iyada iska bilowdo intii maxaa la dhahaa ay wax sugi lahayd sidaa daraaddeed jaamacadda iyo maamulka jaamacadda oo wada tashtay ayaa waxaa keenay barnaamijkan si ardayda badqabkooda badbaadadooda loo ilaaliyo waxaana iska kaashaday maamulka iyo ardayda jaamacadda si loo dhiso hanaanka iyo ardayda badqabkoodana loo ilaaliyo cid naga caawiso malaha laakiin waa jaamacadda go-aan ay qaadatay iyo qorshe jaamacadda ay samaysay oo ay rabtay inay mujtamaceeda bulshadeeda ku badbaadiso keliyana maahan ka maamulka jaamacadda oo keliya waxaan rabnaa xitaa inta tabarteena oo aan gaarsiin karnone inaan sii gaarsiin haddii ilaa raali ka noqdo xaqiiqatan waxaan u aragnaa wax fiican oo ku dayasho leh waxaan u aragnaa in
in badan aan maxaa la dhahaa ilaaha wax baadbaadi kare inaan maxaa la ku dadaalno in badan in dadkeena aan wacyigelinta sababta oo bulshada soomaalida ah ee wacyigelin la'aana haysato wax dhibaatada ka weyn ee ka jirta waxay tahay dadkii aanan maxaa la ku baraarugsanayn dadkii aanan ogeyn dadka oo aanan aqaanin calaamadaha iyo waxa ka dhalan karo waana sababta ardada iyo maamulka jaamacadda isay kaashanayaan ilaa xad in dadkii la fahansiiyo oo ololahaas la sameeyo waxaan rajaynayaa haddii ilaahay raali ka noqdo in jaamacadda ay sii laba jibaarto dadaalka aragtayna ay hayso mid kasii ballaaran ee kasii dhigto si calaal aqalle ummadda looga badbaadiyo ee saameynta xoogga leh oo cudurkan u geysan karaan xaqiiqatan waa sax kan maamul ahaan jaamacadda joogkay annaga waxay naga saaran tahay mas-uuliyad ardada jaamacadda joogkay sidoo kaletana waxaad ogaataan annaga maadaama aan wax waxbarasho nahay jaamacadda aan nahay waxaa sidoo kale mas-uuliyad naga saaran tahay mujtamaca iyo bulshadeena waxaan ardayda wax u barayna usoo saarayna waa mujtamaca soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed inay wax ka bedelaan marka mas-uuliyaddaa laba ah mas-uuliyad jaamacadda ardada ee naga saaran iyo mas-uuliyad mujtamaceena naga saaran su-aasha marka haddii aan laba u kala qaadno jawaabteeda annaga mas-uuliyadda ardadeena naga saaran waxaan ugu talagalnay face mask inaan siino intay gamboonka lagu jiro clofiskii la siiyo sanitationkii gacmaha lagu dhaqanayay waxaan kaloo sameynay xiisadihii waqtiga dheeraa inaan gaabis u sameynay oo ardada iyo gaabiro firaaq la heli karaayo iyo social distance inaan u isticmaalno oo macalinka iyo ardada aysan isku dhowaanaynin oo kalmogaansho maxaa la dhahaa idinkaba aad aragteen inay casharada iyo duruusta ay ku qaadanayaan sidoo kale ardayga xumad iyo waxaas laga dareemana inay maxaala jaamacadda ay u go'aamiso inuu 14 xaafadda uu joogo si loo ogaado marxaladiisa iyo xaaladihiisa alxamdulilah hadda ma jiro jaamacadda wax ardaya oo waxaas dareemay ama maxaala lamida laakiin waxaan wadnaa ololihii iyo kahortagii iyo dadaalkii iyo ummadda mujtamaceena aan maxaala dhahaa magaalada ku nool inaan ka wacyigelino oo aan kala dadaalno xaqiiqatan bulshada si fiican usoo dhaweysay sidaan ognahay cudurka ummadda marka hore kuma baraarugin laakiin hadda dibaa looga baraarugay qof kasta oo ama ololahaas wada ama maxaa la dhahaa mujtamac rabo inuu wax kaga sheego ama maxaa la dhahaa wax kaga badbaadiyo ama gacan uu ka geysto aaday usoo dhaweynayaan way jiraan hal iyo labo maxaa la dhahaa ka biidiidi kara ama clofiska ama waxay loo sheegay ama xero haddii fasmaska loo diidi kara way iska jiraan laakiin inta badan mujtamaca waxay soo dhaweynayaan ay maxaa la dhahaa inay qaadanayaan cudurka khatartiisana way muuqataa wax muuqata waaye waxaa loo baahan yahay marka in dadka aqoonta leh iyo dadka waxgaradka ah iyo maamulka maxaa la dhahaa ka taliyo magaalada hirshabeelle iyo gobolka iyo degmada intaba in loo wada istaago sidii ummadda looga badbaadin lahaa cudurkan coronaviruska ah badqabna loogu heli lahaa mujtamaca soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa marka hore in la sameeyo kala fogaansho in loo dhaga nuglaado awaamirta iyo talobixinada ka soo baxayo bahda caafimaadka fariimaha dowladda ay soo direyso khaasatan wasaaradda caafimaadka in loo dhaga nuglaado ururada ama dadka volunteerka uga shaqeynayo raba inay ummadda ka badbaadiyaan ilaaha wax badbaadi kara cudurkan in la qaato waxyaabaha dowladda ay amartay sida facemarka in la xirto in la kala fogaado in maxaa la dhahaa salaanta gacanta kaleto ilaa xad bulshadeena dhaqan ahaana naqaanaa ilaa xad in la dhowro in mar weliba awaamirta dowladda ee ku saabsan caafimaadka inay dadka u dhaga nuglaadaan ayna qaataan qof welibana uu gurigiisa xaafadiisa magaaladiisa degmadiisa iyo meesha uu joogaba uu maxaa la dhahaa dadka kaga sii wacgeliyo waana mas-uuliyad wadareed ummaddan wada saaran in marka taas ay ummadda soomaaliyeed ay u dhaga nuglaadaan ay qaataan sidoo kaleeto waxaan xaqiiqatan aan kusii maxaa la dhahaa bogaadin lahaa wasaaradda caafimaadka dadaalka ee waddo hadday ahaan lahayd tan federaalka iyo hadday ahaan lahayd tan state-ka oo xaqiiqatan si aada ugu dadaalo una istaagay in mujtamaca soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed laga badbaadiyo ilaa wax badbaadin kara ilaa xad cudurkan saameynta uu geysan lahaa iyo waxyaabaha uu keeni lahaa sidaan ognahay waxaa jiro duruufo badan oo waddanka ku xeeran sidaan sheegnay laakiin labada wasaaradood waxaad moodaa marxaladan lagu jira inay aada maxaa la dhahaa ugu dadaalayaan rabaanna maxaa la dhahaa in ummadda ilaa xad laga badbaadiyo shacabka soomaaliyeedna waxaan u sheegayna ama ku anfarayna ama aan maxaa la kula talin lahayn in marka hore horta wacyigelinta loo dhaga nuglaado labaad awaamirta dowladda la qaato marka saddexaadna bahda caafimaadka dadaalka iyo juhdiga uu jiro ee safka hore ku jiro talabixinada ay bixinayaanna in la qaato oo loo dhaga nuglaado oo la maqlo si looga badbaado cudurka alla subxaana watacaala wax badbaadin karo iyo in la kala fogaado bulshada ay kala fogaato aan meel laisugu imaanin qofka calaamadaha waxaas iska dareemana inuu mujtamaca ka dhex baxo badbaadiyo naftiisa nafta ehelka iyo nafta walaalkiisa kaleba uu badbaadiyo
waxaan isla soo gaarnay xilligii aan idinla wadaagi jirnay xubintii tiknoolajiyada. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka cabsida ba'an ka qabay in kaamirada taleefankaaga ay waxyeelo soo gaarto, maantaba waxaan dunida aan ku noolnahay la keenay qalab difaacaya. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano arrinkaasi, waxa aan kala sheekaystay Maxamed Baroon oo ka mid ah dadka ku shaqeysta farsamada iyo iibinta qalabka taleefanada. Waaqicaan waa mobeelada waaqicaan socdo. Waa inta badan maanta dadka waxay ku badan yihiin mobeeladan oo Androidka. Dadka reer Jowhar inta badan waxay isticmaalaan Androidka, Samsungada ay u badan yihiin. Wixii mobeel oo Android ah waa Hawaii, waa Samsungki, waa Tagnihi, waa inta ugu badan oo reer Jowhar ay isticmaalaan. Intaasna waa cilad bixinaa oo qalabkii lagu cilad bixi lahaa iyo bedelkii oo lagu bedeli lahaa wahayna isbeerkooda. Waxayna dhalooyinkaas oo mobeelada, waxayna kaamirooyinkii mobeelada oo hadda u dambeeyo la saaray, sida mobeelka Samsungka A21, sida mobeelka A21, A21, mobeelada hadda u dambeeyo abdeedka ah, kaamirooyinkii la saari lahaa. Inta badan reer Jowhar waxay isticmaali jireen difaaca dhalada mobeelka. Maanta kulmiga elektroniga waxaan kusoo kordhinay macnaha bedelkii kaamirada. Kaamiradiisa qofka haddii ka jabto oo mobeelka, tusaale ahaan mobeelka Samsungka kaamiradiisa markii ay ka jabto, qofka bedelkiina waa u haynaa, difaaca oo kaamiradana waa u haynaa. Marka hore dadka waxay arki jireen bedelka iyo jabitaanka dhalada alaabta lagu bedeli lahaa inta badan isticmaali jireen reer Jowhar. Anaga maanta waxaan keenay kaamira difaaceeda oo all Samsung ah. Wixiiba Samsung dhan kaamiradiisa waa helaynaa alaabtiisa. Walaal dadka ku faraxsan yihiin. Inta badan waxaad arkaysaa dhalinyarada maanta waxaad arkaysaa xoolo jecelad ka arkaysa, maxaa yeelay waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo mobeel qaali gatay, kadibna mobeelka tiish gelinaa. Mobeelka wuxuu sameynaa meeshan, wuxuu sameynaa macnaha tiish uu soo gadanaa, mise wuxuu gadanaa dhalada mobeelka lagu keeno, wuxuu sameynaa kaamiradan uu ku aadinaa. Marka macnaha bacda halaa bacsoo meeshan wuxuu isticmaalaa kaamiradan, wuxuu rabaa marna inuu warqadda u isticmaalo. Midaa waa midii lagu bedeli lahaa. Tan tusaale ahaan waa Samsung A21 isoo kale kaamirada saari lahaa. Dadka waxay isticmaalayaan marka tiishka oo lagu keeno dhadhiga, tusaale ahaan midkan oo kale dhalada lagu keenaa. Qofku wuxuu sameynaa marka mobeelkiisa sidaas uu isticmaalaa difaac isoo karba kaabla inay difaacdo. Markuu sawir uu doono wuxuu sameynaa, waa ku bixinaa. Markaan aragnay dhalinyarada reer Jowhar intooda badan inay mobeelka ku dhiban yihiin, marna kaamirada markay u baahdaan tiishka ay bixinayaan, markay u baahdaan inay macnaha kaamirada ay xirtaan tiishka ay gelinayaan, markaasaan fikirnay qoladii oo alaabtaan kasoo qaadanay isbeerka cabashadani markaan gaarsiinay, kana cabashadooda waxay gaarsiiyeen qoladii reer Jowhar. Marka waxaa lasoo saaray kaamiradan difaaca, qofka waa lagu dhejinaa kaamirada difaaca, sida dhalada mobeelka loo saaro kale kaamiradaas loo saaraa. Mobeelkiisa jab arki maayo, kaamiradaas difaaci u tahay, waa proof. Marka dadka aad ay u soo dhaweeyeen, wayna ku farxeen. Hadda alaabtan markaan keenayni 11 xabo strip, 11 xabo keenay, waxaan keenay 150 xabo oo nuucana keenay, oo modelkiiba 11 xabo ah, 15 model aan waxaan ka keenay min 11 xabo, 150 xabo. Hadda marka waad arkaysaa isticmaalka aad u badan yahay, sida dhalada maanta mobeelka oo qofku iga bedelo ku dhahayo ayuu ku leeyahay kaamiradaas ii saar. Waa maasantahay waxa waaye, waa Samsungka, maxaa yeelay mobeelada maanta inta ugu badan oo dadka isticmaalaan, dadka maanta mobeelada u badan isticmaalaan waa Samsung. Hawaii-ga iyo Tagnaha isticmaalkooda aad u yaryahay, marka waa Samsungka keliya. Hagaag gudaha dhegaystayaal, barnaamijka waxbarashada iyo warbaahinta City FM ayaan intaasi ku soo koobayaa. Tan iyo kulan dambe waa Raage Xasan Cumar oo idinkaga tagaya, sida ay nabadgelyo maanta.